بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دما وايدين سلامي ولا لي قال لي ميل كستو ادوني دعلا دك جوجتي ما ولا شي. شكر محمد علي شكر ما صلى الله عليه لكم سو دباد جنال كان شكر بيوتي وحا ادين لي هي ولا لي قال لي رالي هذا وايدين كما مشغولي رالي جلين ايان كبخينايا وحا ادين لي ني ولبا ميشو جوجو الى هي كو حفيدو سيده وناغسان اي لا سوتان وايدين كغه مهد علينايا ان شاء الله تعالى waxaa idin leeyahay ku soo dhawaada channel-keena Shukri Beauty channel aan ku leenaa barta YouTube-ka. Waxaan rabaa inaad idin kaga faa'iideeyo maanta cashirkeenan. Waxaa waa cashir iyo jawaab isku jirto waay. Anyway. Waa cashir iyo jawaab isku jirto waay. Marka u horeeyso horta jawaabta aan ku hormaro because sidii aan cashirkeena aan u gudo galno. Abaayo waxay tiri walaashay qeyr laha siiyo. waxay dhahday kareemka sideen ku kala garan karaa waa ka sadda labada kalar markay is saaran yihiin isku kalar ma aha kalarkan koreeyo hadaa arto screenshot ka qaad waa dadka yaryar ama qiyaasta sidan ku sheegay kanna waa dadka waaweyn sidaas ayay ku kala duwan yihiin waa jawaabti aan ka baxayaa insha Allah sidaas u kala garan kartaa labada kalar sidaas ku kala garan kartaa midna waa light midna waa dark oo green green light iyo green dark ay kala yihiin okay jawaabti xigto waxay noqonaysaa saliidan xulbada dad badan ayaa live markaan ka baxay gadaal ka soo galay abaay waxa tir wajigeega dhray waayo waxaan isticmaalaa kareemka kiimikaalka marka ma marsan kara saliida xulbada habeenkii ha waa marsan kartaa qaali insha Allah taala waxna ka ma dhibeysin ta marsato ayaad isaga joogi kartaa ama iska heesan kartaa ama aad ku seexan kartaa ama aad iska dhaqi kartaa hadii aad rabtana abaayooyinka sidaas ugu jawaabay waxaan gudagalaynaa marka cashirkeena cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba cashir waaye laakiin waxaan rabaa inaan ka faa'iideystaan micnaha laba waxyaabood oo kala duwan waaye midka ugu horeeya horta sidaa u jeeda meesha waxaan ku haysanaa dadka Shukri Beauty ku xiran shalay markiinada markaa shiida laabtan diyaarsaday aan shiiday waa boorash waaye waa idin tusaaya baakadka uu ku jiro waa boorash kayna aadiga ama uujiga qof walba sida u taqaanin aan karsana ayaa meeshan ku heysana intan waxaa ku heysana waa timir oo dry waa timir taqalalan oo la qalajiyay macna intan waxaa ku heysana roman okay waxaan soo qaadayaa ii kaadi wax yar boorashkii sidii aad u aragtaan insha Allah taala waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi waxaan walaalihiiga qaaliga waa kana boorashka aan isticmaalnay sidaas ayuu u eddihay boorashkaas waa waiting dhinaca beautyga marka loo isticmaalayo xilwa waaye xilwa okay haddii aadan boorashka haysanin bariis ayaad ku bedelan kartaa bariiska haddii aadan haysanin waxaad ku bedelan kartaa salbuko waa isku faana omalina waa salbukadeena digirteena caadiga cagaarneed oo cambuulada aan ka dhigan jirna waay oo la shiiday anyway adag ba shiido salbukadaas ayaad ku bedelan kartaa haddii aad bariis haysato bariiska marsan kartaa haddaad haysanin boorashka waqti xaadirkaas uu gurigaaga yaalana boorashka ayaad isticmaalaysaa saddexdoodaba waa waiting waay marka insha allah qofka ogeyn waxaan leeyahay ha ka faa'iideysto haddii aad rabto marka waxaa samayn kartaa optionka labaad kaleeto oo idinkaga faa'iideynaya wuxuu yahay mid walbaba bariiska inta shiidato oo digirtana shiidato oo maxaa la dhahaa boorashkana shiidato ayaa wax yar iyo wax yar iyo wax yar isku darsan kartaa okay waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan marka hadduu waxaan bilaabaynaa inaan cashirkeenii gudaha u galno oo wixii maanta aan ugu talagalay inaan cashir ahaan u bixiyo aan idinkaga faa'iideeyo fadlan haddaa nagu cusub tahay please waxaa samaynaysaa subscribe samay haddaa hore noola joogi jirtayne like ha naga baqiilin like saar wixii su'aalana commentiga ku reeb insha allah tacaala dadka mucaaradkan waxaan leeyahay shaqadiina waa taqaanaan luus dhaha insha allah tacaala bakoos waxaa waa nin walba hool buu qaabilsan yahay dadka mucaaradku waxaa loo diray qaybta luuska dadka kalena waxaa loo diray insha allah layga loo diray marka insha allah nin walba shaqadiisa ha qabsado maahan inaan like keliya aan meesha u fadhiyo because marka luus idhaahdaan xitaa dhiirigelinaan kale waxaas leeyahay wax qaldan ayaa sameysay biri waxaan rabaa inaan wax fiican soo sameeyo xoogaa wa dadaalan muujina insha allah tacaala waxaan idin leeyahay
سبسكرايب كسمي هدان وقع سبتاي چانل كينا مارو البوحان جعلا وحونا اكسان انا ايدي سوا بندقو هدان لجو بجرتان لايك راي وحي سؤال ان شاء الله كومنتيغا اوكي مركا دا عشر كيني انقلينا ان شاء الله اوكي عشر كيني ايان بلاوانينا ماشا وحان نوغو دوالان سيدا وجيدان وحال قادو هاف كيت قاددا معنا انتاس او مالب ايه ايا ماشا سكو هيسانا نحن كوزو درايا دقيرتي ايان ايادانيه وحير كوزو درايا كيس تصيرتا عن قصو لومر ايا مرسانيسا هاف واي ودقيرتي ايادانيه دقيرتي ايان كوزو درايا بورش كو حنكو دراي قادة ده هاف كيادة هوري دقيرتي نحن كوزو درايا واسال بوكادي ماركا روحان كوشو بورش كي ماركا حكتان وحان كوشو واسال بوكادي اوكي سالبوكادي ماركا كوشو باي وحان كو درايا تبير تقلال نيت ايان وحير كو درايا تبير تحوغا وماركا يلا يرا قلجي ويرا اتكانيسا لكن ماركا قصي سيد ايه كو جل ايسا ان شاء الله ماركا حايد الله كفا ايدي سو عمولا لهي قاليقا كوس ماركا لقلجي حوغا ويس يرا قبساني لكن ماركا بيها قلان يحكو نقونيسا اوكي احير كلا الدرايا اوكي وحا كلا كو درايا وحير او رومان ايه رومان كو كا عابينايا وحير ان وا هيربل سيدا دينا عافمادك والله استعمالا دينا قرحين كان والله استعمالا وحو كا ساعدين اساقنا مدمدوغا اي وحي عليسا هو وجيغا كسر ريو اضان لهين اي وحيا باس ايو كا قادايا اوكي انت مركا اسكو درسنا كان ايان اذن تسين ولي وحا كو درينا ووحير او ورانق ايه ايادانه وورانق دا حلوة دا لغو سمعيو وحاوا ايدان والا اسكو قرحيا ما هنكلي انا حلوة دا لغو سمعيو اوكي انت مركا سيداس او هيسانو وحان او باهنا انا كو درنو انا ايان كو درينا ان كو قسينا الا انت نغو فلان ان كهلنو اوكي علابتا وحان كودا ويتن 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 واي ان قفل بنا وي مرسن كرتا هدي او معناها او دادكا نوويتشيغا اويالكا كله عانها لو فاتكا هكو درسادان او دادكا نبرها اي اسكاله عانها او لو فاتكا اي استعمالايان دادكا او دراي اسكينكا احسيدا انيغا عملنه عانها نهادا انكو دراي او بروكسايدكا اما عانا كوستو اما عانا بورو اني عانا ايات كو درسن كرتا لكن دادكا او محالة ده اويالكا له عانا جيلي كو درسن كران عانها لو فاتكا كو درسن كران مرك إن شاء الله وحا إذن لايه هيك فايدي سوعا مرك وران قدن إيادا نوحي كجر تاقايب تويتن كيس قرحن تا لنبرواني كقش إن شاء الله وحا إذن لايه هيك كفايدي سوعا ولا ليه قاليقا يريد أيال قراع عايا أيان صوفر رالي هذا أوكي مرك وحا سمينيسا على أبتان سيدا ساسكو وقصانيسا تمرتيا جل عيسو نوحي رأو كاذينينا إن شاء الله كدبنا واسقوق قبنيسا قاف عنتين عملنا وفيسكا علابتان وفيسكا قف كستان ومرسان كرا هل قف أجوني إماله أما كرين مرسو أو إسعدي أما ناتشورال هاو أما سليد لهاو أما أويل لهاو كل ومرسان كرتان لكن ديفرين كيركا أو أود حيا وحيت هاي إن أتسميسو إن هدي ووجيغاغا اويل يهي ميشان عانهام او فاتك ليه عان اوغدري وحاد قدر سنيسا عانها جيلكا ام وحاد قدر سنيسا عانها او وحا قدر سنيسا او لو فاتك ايه واسكو فاهنا عملينا او فاتك ليهن سوبر ماركت كقل مراكسوه ليسا ان شاء الله ير ير ايواويني ليه واسكا سوغادان الفريجكا اسكا قشانيسا مربح اوغايا قدر سنيسا ان اكسباير كودان وحاوا وقت في عن ايو هستا إن شاء الله تعالى سيدا وناكسن إيه لسعطا وإذن كذا محد علينايا خيبتي وجيغا سيدا سان وغبحنا إيه دانيه وحان آذينا قيبتي أو كركا قيبتي كركا إيه آذينا إن شاء الله تعالى إيه لسعطا أوكي وحا سمينينا مركو حير
waxaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo meeshan waxaan ku haysanaa caanahan igastiki wax yar waxa waaye waxaan u malaynaya inaa ujeediin waa body scrub waaye waa cusbo sidaa ujeedaan I think inaa ujeedaan rajaynaya ilaa musqusha daa aada idinma tusayso ma waa inaa gacanta idinku tusaayo dadki dhahaya caawi waxa aada samaynaysidna tus soo marso habarteeda kaa tahay okay waxaan u malaynaya inaa ujeediin waa cusbo waa salty oo body scrub korka musqusha markaa gashid before intaad qubaysanin ayaad iyada isku dhaqaysaa musqusha markaa gashid before intaad qubaysanin aada isku dhaqaysaa body washkeedii saabuunteedii waxeedii dhan hore ayay u wadataas hadda ka horna mid waa idiin soo geliyey tanne aniga waan ka helay inikan waa ka heli doontaan markii aada adoo qalalan ismariso iyo markii korka inta qoysa aada mariso kala duwan mafahanteen markii korka oo qoyan aada mariso ayay si fiican kuu dhaqaysaa marka hore waa isqoyneysaa adoon saabuun iyo waxba qaadanin ayaad qaadanaysaa waa isqoyneysaa biyo bisa isku shubeysaa biyaha cadka ayaad isku shubeysaa kadibna sidaas ayaad iskugu rudeysaa saabuunteedii iyo waxeedii dhan way wadataa because korka markii uu qalalan yahay sidaas kuguma rugeyso wasaqdana kaagama dejinayso waa isku fahanaa umaleynaa qiyaare wayna xumbeyneysaa oo shambuudeedii oo body washkeedii hore u wadataa waana salti oo saltiga organiga ah ayaa laga sameeyey waa midda korka lagu dhaqanayo saas markaa iskugu rugtid musqusha intaa ku jirtid adee kugu xiran tahay haddaa biyaha u dhaweysid waa fahmi kartaa inay xumbeyneyso laakiin saasay tahay waa idin tusaayaa tubadan geynaya si kale kuma fahmaysaan ani inikoo isnaqaanaya yaa okay saas markaa aad ugu samaysid oo daqiiqadihii kugu filnaa adaa garanaya aada saas ugu iskaraab garaysid kulli waxay kaa dejinaysaa korka dhan wixii qaleel rafaad iyo hanaf saarnaa ayay kaa dejinaysaa waana salti waa waxaas ah hadda ujeedan waa cusbo marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga waa idin tusaayaa tubadaa geynaa hal mar okay waxaan imaanay tubadi waaye sidaa ujeediin biyaha fureysaa baakaasa waa ujeediin waxa iga baxaya waa ujeediin korka bini aadanka wasaqka ma dhamaato mar kalaa ku soo celinaa mar kalaa ku celinaa raali ahaada anaa u baahnaa mis dhahdeenba yaa bikoos waxeeba iga dejisa wasaq saa'id ah korka bini aadanka wasaq ma ka dhamaato marka la dhahaa been ma aha hadda aadi waaye yaa waa isku rugaa ku dhahay si xuna iskugu ruga markaasa wixii soo quftaan ku dhahay wixii ilaa iyo daaqilka ku jira qiyaare waa ii jeediinaa umaleynaa waa kaasa shambuudeedii waxeedii dhan way wadataa wayna cabfay shaambada ku jirto korka dhan wuxuu kuu noqonaa waa kaasa xariiru kuu noqonayaa wixii dhan iyo culayska dhan saarnaa wuu kaa degayaa waana korkaa loogu talagalay uma baahnid xataa saabuun iyadaa shaambuu wadato body wash waxay wadataa carab badan maasha allah waana ka heli doontaan insha allah tacaala waxaa idin leeyahay faa'iideysi wacan okay waxaan ku dhamaa insha allah waxa iga dega ilaaha loo sheegta koodi alaabtaane qof kasta way marsan kartaa timirti markay qoydo waa taasaa saasay u qasmaysaa waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga waxaa kuu soo haray marka dad waxaa jira hadday qubaystaan korkooda uu dharaa yahay markaa cusbada isku dhaqdid kadib hal mar waxaa haddana ismarinaysaa body scrubkan asagana waa qajaar waaye
عشان كركو صوتي كاغا ديغا هدار تتكو مقص بنيد انا او لبضا وضبع هل مركو قبيستد مربا مدا استعمال كرتا عن وحا وايكليا مهي مديدا وحي وناكسان واركو انا ادلا شير قرأي مفانتين wixii wanaagsan oo arko umba idin la share gareena sidaas uu weegihay kan kalena sidaas uu weegihay kan waa liin wax kasta nu leeyahay kan waa kaasa sidaas uu marsanaysa way tii yar noo ku siinaya waa ninkaas waaye ma sha Allah asagana uu arfaaya waa iskaraab asana sidaas isugu masajeenaysa u jeedin marka kuma qasbanid ina labadoodaba hal mar isticmaashid meeshan waa ka gubta qiyaare مربا مد ايا استعمال كرتا كان ساسا اسخوغو مساجيني مسخوش انتا كجرتو دوارن ريلاكس يا دريميسا يا حدا دادك كركو دوكو مشغولا ايهين مركي مسخوشا قلان نحاسمينيسا لغاها اي قعمها ايو كلاقو هرطا عصبادان لغاها اي قعمها اي كركو حانكو دهاي والوغو بغي والوغو بغي يا حاني حدا تيلا بادا مرايا ما شاء الله واح بادان انا كفهمي كان سيداسا اسكوغو اسكراب غرينيسا وا اوجيدين وا مساج عمل اسميسانيسا كان اسنا كركو خوكاغا ديغا سوفتي اي معان مارك لبادودا وحا سمينيسا ميدكي اربتيت يا امانت كو قوبيسانا برينا كان كلا استعمالي كرتا كوما قصبنيد بينا لبادودا هل مر اسلي استعماشيد وحا ايدن لاي لا غري شير غري ميل ولبا اجوكتان دوني دعا لديدا إلا هيدين كو حفيدو سيدو وناكسنا إلا سقطان ويدين كغم هاد علينايا وولاشين شكري محمد علي شكري مسال او إديس او بندقتاي عشر كاسمان تقروح دو بضان له قبدي او إسو ويدين او جوابي قبدا كلان إني إسو ويدين ايانا لغي ابا كريم كام حقوفي عيا كريم كام حقوفي عيا داد او دراي سكين كا إيه ايا مرسانا مارك هدي قفوين إيه تهي إلا يأفرتن يوحي كسرية كان هو سعي استعماليسا هدي داد كان او 20 أما 18 إلا ii wixii ka weynay intii taatigiina kan isticmaalayaan dadka oo normal ka dhaxdhaxaadka ah anyway waxa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba adduunka tacaladiiska joogtaan waa walaashin shukr maxamed cali shukr masallo idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan ilaahay idin ku xafido hadaan nagu cusubta like share subscribe kulli isku dara waxba ka baqeelinin wixii su'aal commentiga in abaay hadda geedkan commentiga igu soo waydiisay oona kaasa si live uga jawaabay insha Allah taala gabadhi kale tan waa uga jawaabay iyadana saliidan oo xulbada ah waxaa idin kaga tagaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh shar garee